لله وإنا إليه راجعون وحلي هرت مرقعة أذكر كان جارهان الحويني هرة علي مهدي محمد صومالي أردن أهل دي سي قويس كي سي هرتو أدن تعسيدين يا جيردا نحدين تله إلهي وحنو قبري يا سبحانه وتعالى إنه قبرك واسعيه aan ducada u badino haduu ilaahay raali ka noqdo isna inuu ilaahay naxariistii janna geeyo een waxaan rabaa inaa u mahad celiyo duubabka arurta ehelka qaraabada oo ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed gudigii soo qaban qaabiyay iyo gudiga hadda hoosha wadana waa si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa een halkaan hadal badan igaaga furnay waxaan nooga furan inaan u duceyno Alla subhanahu wa ta'ala uga barino inuu meeshu joogay meel ka wanaagsan u geeyo maanta Ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subhanahu wa ta'ala marka aan faatixada hal mar u marno wa billahi tawfiq ku soo dhow macmiil naqshada cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyay dib habaynta ballaran hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama u gala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam ugu horeyn soo fur application-ka Waafi kadib si aad u la baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna gali xaddiga lacagta aad la baxaysid nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kale hadii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw to kadibna gali lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah account-kaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaftoon taaba add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka account-ka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca account-ka aad lacagta u diraysid kadibna gali nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeynna taaba confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga